qaar kamid ah dhakhaatiirta dalka oo wareysi gaarsiiyay telefishinka Kalsan ayaa ka hadlay xaaladaha abaaraha iyo caafimaad xumada ay keeni karto, waxayna sheegeen dhibta ka iman karta xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay Dr. Cabdullaahi Daahir Saciid, waxaanu yiri: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga Kalsan TV maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba. Waxaanu maanta halkan annagoo isxilqaanay aan u nimid maadaama ay waddankan mas-uuliyadi ay naga saaran tahay caafimaad ahaan inuu noqdo mid caafimaad fiican ku waara dadkiisu. Waxaanu garanay inaanu soo jeedino balfariin baaq caafimaada oo ku saabsan abaaraha iyo maxaa ka dhalan kara caafimaad darrada ka dhalan karta haddii roobku maanta Ilaahay noo shubay. Kowaada Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahadcelinta koowaadna iskale Ilaah maanta ina garansiiyey bulshadeena aynu baaq u diri karno ku salaysan cawaaqib xumada ama dhibta ka iman karta abaartan iminka dadkii saameysay. Ilaahay qaybo ka mid a dee roobkii uu ka diiyey degmooyinka markaas Soomaaliland inaynu kasii digtoonaano hadhow toole cawaaqib xumada ka dhalan karta xoolihii bakhtiyadoodii ama xoolihii markaasi ka baxay bulshadii abaarta ku dhacday iyo kuwa kale raxmadda Ilaahay sugaya in hadhow toole dhib kale inay ku dhacdo looga digtoonaado. Haddaan tusaale yar soo qaatay iminka degmo kastaale ama magaalo kastoo ka mid a Soomaaliland waxaa wada daadsan xaafad kastoo reer miyiga duleedkeeda ama degelkeeda waxaa daadsan xoolo dhintay ama ka baktiyey oo abaartu ay saameysay. Marka haddii aanay dowladda hoose ee degmo kastaale aanay u diyaargaroobin early warning-ka hore hadhow tole lagama soo kaban karo oo wasaaraddii caafimaadku ma ka fargarayn kartaa ma dabooli karto dhibtaas sidii hadhow tole ula tacaali lahayd dhibta ka timaada. Marka fariinta aan diraya waxa weeye degmo kastaale dalkeenu siduu u habaysan yahay waxa weeye waxay leedahay dowlad hoose oo ka shaqeysa ama nidaamisa wixii qashina ama wixii markaa deegaanka dhib ku haya. Sidoo kale waxa ay fariin caafimaad u direen bulshada iyaga oo sheegay in waqtigan loo baahan yahay in bulshada caafimaadkeeda laga warhayo si sare loogu qaado horumarka bulshada. As a public health professionalist waxaanu gaadhsiin karayna ummaddayada, waxaan aqoon u leynaa inaan gaadhsiin karayno. Meesha kaliya aan ka faa'iidaysan karnaana ee bulsho badan ay gaadhi karaysaana waa maxay? Waxaa ka mid ah sidan TV-yada, raadiyada, warbaahinta. Annagoo ka bilaabaynay maanta kaga bilownay Kalsan TV oo rajayn doona inaanu noqon doonin barnaamijkii ugu horreeyey ee ummadda kale gaarsiin doono. Kani waxaan ku horreysiin karaa xaaladda iminka taagan oo ah wacyigelin guud, xaaladdii dadku ummadda ku wada jirto ah abaartan dalkii saameysay, weliba ay saameysay halkii aynu ugu nugleyn oo ah halka ku tiirsanaa dhaqaalaheen oo ah reer miyigii oo ah xoolaheeni. Umar Khayr Maxamediyey, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.